Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada barnaamijka Excelka aan inoo hodan insha Allah 10 imtixaanahan. 10-daani waxay ka koobnaan doonaa ilaa 2 qaybood. 3 qaybood actually waxay ka koobnaan doonaa 3 qaybood, qaybta bilaag ahaan, qaybta dhexe iyo qaybta oo sare. Qaybta sare waxaan ka wadnaa waa qayb sida formula iyo advice ahaan qayb yani loogu talagalay dadka Excelka oo hore wax badan u bilaabnay inay ka faa'iideystaan. Iyo qaybta koowaad oo ahan qaybta ugu horeeya ee ahan qof kasta oo Excelka ama uu ku cusub yahay ama wax yar ugu bilaabaya inuu wax badan ka faa'iideysto. Casharrada waxay noqon doonaan kuwa soo socda hadda screen-ka aad ku arki doontaan. Casharkan ugu horeeya ee casharrada aan ka qaadan doono waxay noqon doonaan casharka sida Excelka loo isticmaalo. Casharkan waa casharka ugu horeeya aan baran doono insha Allah. Waxaan ku xijin doonaa casharkani oo ahan Excelka sida marka ugu horeysa ee soo restart Excelka ahan muxuu wajiga ugu horeeya ku soo baxaya muxuu yahay iyo inta qayb uu kala kooban yahay quickbook access-ka inta quickbook access-ka ahan access toolbar-ka ama dhaha toolbar-ka sare inta qayb uu ka kooban yahay file type-ka name box cell-ka iyo cell range-ka dhamaan waxaad ku qaban doontaa casharada soo socda. Waxaan ku xiji doonaa insha Allah qaybtan oo kale ahaan oo laga spreadsheet navigation qaybtooda ahaan ayaan ku xiji doonaa casharka saddexaad noqon doona. Waxaan ku xiji doonaa casharka afraad oo noqon doona insert data format time sidee baad screen based ugu samayn lahayd columnka ama rowga sidee baad tags ama number usoo geli lahayd in Excel sidee baad haddii aad qald aad sameysay sidee baad ugu noqon lahayd ama haddii aad wax aad dileegay sidee baad usoo celin lahayd sidee baad row ama column ayaa u delete gareyn lahayd ama haddii aad delete gareyn sidee baad usoo celin lahayd sidee baad haddii aad ahaato tags ama number sidee baad alignment sidee baad yani shape fiican oo presentation aad ku samayn karto sida u samayn lahayd. Casharkaas aan ku baran doonaa casharka afraad ee casharada imtixaanahan waxaan ku baran doonaa sida insert data format. Tani waxay noqon doontaa qaabka formatka aan formulaska basic formula. Formulan waxay ka koobnaan doontaa 3 qaybood. Waxaan casharkani focus ka saari doonaa ama uu ku saabsanaan doonaa 3 qaybood ama 5 qaybood aan dhahaa ee xisaabeedka ahaan. Kan koowaad oo ahaan in aan focus aan calaamada ku daritaanka ama ka jaritaanka ama dhufashada ama u qaybiska. Waxaad kaloo meesha casharadan ku baga doontaan sida muxuu formulada oo Excelka yaqaano iyo maxaa calaamada ugu horeysa haddii aad doonaysid inaad barnaamij xisaabeed aad samaysid maxaa ku bilaabaysaa. Calaamada equal la dhaho ayaa uu formulada ugu horeeya oo Excel uu yaqaano ay tahay. Waxaan ku xiji doonaa casharkan oo ku soo ahaan doona casharadii hore formuladaba socda oo asna si fidsan aan ugu sii xal doono sam isku darka iyo sida xisaabaad u soo gelin lahayd in Excelka iyo sidee baa u sameyn lahayd xisaabaad afreshkahan. Waxaan ku xiji doonaa casharkan oo formula faction ahan oo ku daba socda ama raacsan casharkii ugu horeeya ee soo